بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Cabdiwaxid Maxamed Aqane, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland. maanta oo taariikhdu tahay 15kii bisha 7aad 2022, halkan xafiiska waxaan ku qabannay shir ku aadan mashruuca ILED. mashruucaas ILED waa mashruuc aan in badan ka hadalay, haddana waana ka sii hadli doonaa hadduu leeyahay idmo qaybtiisa, sida dadka baahan loo caawin lahaa oo ay fulinayso hay-adda NRC. waxaan markaas ku keenay guddi agaasimayaala oo horaantii sanadkii 2009kii la sameeyey, 2019kii aan dhahay la sameeyey, oo ka shaqeeya daadihinta mashruucaas ILED ama horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. mashruucaas marka waa mashruuc Soomaali oo dhan ka howlgala. dabcan saddexda bilood marba ayay agaasimayaashaas iyaga ay shiraan oo laga wada hadlaa horumarkiisi iyo wixii caqabado haysta. sidoo kale waxaan shir la yeelanaa deeq bixiyaasha iyo hay-adaha la siiyey. maanta marka qaybtan waxay ahayd qaybtii la siiyey NRC oo ah cash, lacag yar oo dadka loogu shubayo taleefanaha, khaasatan dadka waaweyn, waayeelka oo 55 sano ka weyn iyo caruuraha baahan. waxaana la shaqayn doonaa hadduu la yiraahdo wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka oo dadkaas caafimaadkood lagula soconayo si ay lacagtaas u helaan. tusaale ahaan, dadka waaweyn oo uu saameeyey xanuunka COVID-19 yaa la siinayaa, iyo dadka kale oo baahida loo arka. marka nidaam baa jira marka hogaaminaya oo lacagahaas dadka iyaga ah ay ku helayaan, oo marta ay hebel uu ku helinin hebel uu ku helayo oo qoraalo lagu heshiiyey wey. marka agaasimayaasha marka wasaaradahaas 11ka ah yaan halkan marka ku shir gudoomininay insha allahu shirar dambe oo hawsha ayada looga hadlayana waa yeelan doonaa, oo ugu soo horreeya mid aan la leenahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo arrintan ayada aan ku wargelinayno. waxaa xusid mudan wiiga hore ama toddobaadka hore khamiistii maanta oo kale inaan ayadana mashruuca asaga qaybtiisa kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha inaan u fadhinay oo la siiyey hay-adda FAW ay fulinayso, oon ku xirnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga oo ay ka shaqaynayaan hadda hirgelintiisa ay ka shaqaynayaan. marka wasaaradda qorsheyntu marka hawlahaasi xiriirisaa, mashruuca ILED-na wuxuu leeyahay shirarkaas saddexda biloodba mar ah, sidaasuna u socdaa. kuwa kale soo socdana sidaasuna uga wada hadli doonaa. kuwa ka horreeyay oo ay ka mid yihiin suuq xoola dhismihii iyo jid iyo oo hay-adda NIS Foundation la siiyeyna oo wasaaradda hawlaha guud ay hogaaminaysana waa ka wada hadalnay, waana ka wada hadli doonaa. marka maanta halkaas aan iskugu nimid oo hawshaas aan ka hadlinay, aad iyo aad u mahadsantiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.